ما علي من هوي سنو هبيو ما علي من هوي سنو هبيو هل كيدي غيان كنشير هبيو هبيني يما لين هاو شهاي انتفاع بكهور تي هيغدي انتفاع بكهور تي هيغدي ولا أدب عن جميع الأديان والشرائع السماوية حست على طلب العلم كما أن الله سبحانه وتعالى munaasabad ballaaran oo si heersare ah loo soo agaasimay ayaa loo qabtay isla markaana lagu sagootiyay ardaydii ka qalin jabisay fasalka 8aad ee dugsiga hoose dhexe iyo kiijiga ee intifaaca magaalada Burco kuwaas oo ay ka mid ahaayeen ardayda dugsigani ardaydii ugu sareysay imtixaanka shahaadiga ah ee sanadkan ee gobolka Togdheer sidoo kale munaasabadani ayaa furitaanka sanad dugsiyeedka cusub ee 2022-2023 ee dugsiga intifaaca magaalada Burco munaasabadani oo ka qabsoontay barxadda dugsiga intifaac waxaa kala soo qayb galay maamulka wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer maamulka dugsiga macallimiin waalidiin mudan iyo marti sharaf kale Xamse Cabdullaahi Cismaan maamulaha dugsiga intifaac oo ka mid ah dugsiyada ugu waaweyn magaalada Burco iyo qaar ka mid ah macallimiinta dugsigaasi ayaa ka warbixiyay marxaladii kala duwanaa ee uu soo maray dugsiga intifaac iyo sidoo kale ardayda sanadkan ka baxday fasalka 8aad dugsigaasi xafladan maanta waxay ku saabsan tahay waa furitaankii dugsiga intifaac 2022 iyo 2023 waxa lagu abaalmarinayaa ardaydii kaalmaha hore ka gashay fasallada KG ilaa iyo 8 waxa kale oo ku jirta ardaydii dugsiga ee sanadkii hore sanad dugsiyeedka ka soo hoysay kaalmaha aad u sareeya iyo dhibca aad u sareeya ayaa yana meesha ku jirta hadaan ka waramo taariikhda iskuulka iskuulku wuxuu furan yahay 6 sano waxaana ka qalin jabisay dufcadii ugu horeysay dugsiga aan hadaan imaado ardayda qaarna waa kuwa jooga iskuulka qaarna waa kuwa baxay ardayda baxay dardaaran iyo duun baan faraya dardaaranka aan faraya waxa weeyaan aqoonta halkan kala tagteen mid kalena way ku sii biiraysa waxa la yiraahdo aqoontu ma dhamaato oo waa qof badaweyn irbad galiyay oo kale waxba uga soo qaadi mayso anagayga macallimiinta maanta waxaan wadnaa intaas oo jaamacadeed baan isku dhex wadnaa ma dhamaanayso waxaan idin kula dardaarmayaa inaad meel kastood ka helaysaan wax idin kordha walow kaana ereyna ha ahaada inaad aadaan dugsiga qura ee ardaydu su'aal hore keentay ana xitaa biin ku jirin lahaa dugsigani taasina waxa weeyaan muruqda maskax la geliyey iyo waafajin ilaahay leeyahay alxamdulillah rabbil caalamiin baan leenahay marka waxaan aad ugu mahadcelinna waalidiintiina kula tacabtay ee awoodda meel gelisayadana ee aan nagu weydana dhinaca macallimiinta qura ku weygin waxaanan insha allah isku dayeynaa wixii dambana bal in daawadaan sii saro ay sii kordhaan xoogga la saarayo ku saabsan ardayda afteena wajho cilmiga without education daan tacliin jiri lahayna dowlad lasmayna nocaan lahayn doofog sida daraaddeed tadication tacliinto istabaak bawaal afgabarta aftaayuhun bii goda aadanka tadication tacliinto inay fani barta tiwaxa muhiim mintaa awallaas nooshelna mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada waalidiin iyo mudan kale oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay maamulka dugsiga intifaac kaalinta wanaagsan ee kaga jiran horumarka gobolka Togdheer waxaan u mahadcelinayaa Allah horta mahadda iskale ilaahay mahadan isagaa keena waxaan u mahadcelinayaa maamulka isku soo dibariday ee maxaa ku dhacday xilkiisa gutay ay noona muuqanayso waxaan leeyahay ilaahay garabkii mahadalo qoysaskiina iyo dirmihiina iyo rabaayada wanaagsan oo marka horeba la timaadeen iyo dhaqdhaqaaqa wacan iyo caruurta akhlaaqdooda iyo rabaayadooda iyo kadigooda iyo waxbarashadooda iyo maamulnimadooda iyo sida ay isugu socdo badacay xafladan iyadii waxa iskale maamul waan u mahad celinaynaa xafladan iyada waa xaflad barakaysan oo waxa weeye xafladaha kuwa ugu qiimaha badan weeye ayay ka mid tahay waayo waxa weeye waa ubadkeenii yaryaraa oo waxa weeye tacabkii la geliyey maanta walaalayaal aynu arkayno taasina walaalayaal wax kale kuma imana waxay ku timi dadaal laba dhinac ka yimi labadaa dhinac waxa weeye waalidiin arbisan oo markaa u diyaarsan inay ubadkood markaa meeqaan wanaagsan ay gaadhaan iyo macallimiin markaa u hagar baxday xafladda loogu barwaaqaynayo loogu basbashaynayo xafladda quruxda badan
كترجميسا سبال كبرت أي واحد برشان سووا ودين شوفت الجلجلي والد يا أربعي مامل يا معلمين مشيددي أي كيران وحالك كم وقتا إيه حلو أرجعين لهمي أبي أبا مامك يا معلمين تا يبارك يسخن كبا أبي أبا نبوح بليون يا وحقلت كاوان أكسن أي سمايين hambaliyo iyo sharaf ayay dhamaanteen ino tahay inaan ka soo qayb galno xafladda furitaanka sanad dugsiyeedka 2022-2023 ee dugsiga hoose dhexe intifaac isla markaana ay ku xafladeynayaan kaalmihii ardayda kaalmaha hore ka soo hoysay امتحانك شهادتها وانا سند كي وغو ريي سيدا مغاشا لغا دواتيي ان ارده يدوكسيغان اي كبحان انتفاع انتفاع دلشديسي انو قوتوك بانو اها كورن انتفاع با لورن تيري ايه كالمها اي كيان ايه سيدا مارت اللوغو انتفاعي الى اي مهدي وي وهالكاسو اي كسي ودان دردارن كوحوي سيدا الله يدين دردار مي معلمين اي ardayow waasida la idin dardaarmay ugu dambe waxa shahaadooyin iyo abaalmarno kala duwan la gudoonsiiyay ardaydi kala duwana ee dugsiga intifaac uu qabtay munaasabada